كولومبوس waxa maanta laga xarig jiray dukaan weyn oo lagu iibiyo waxyaabaha qutul daruuriga u ah bini'aadamka waxa lagu magac daray suuqi weyn ee Bakaro furitaanka Bakaro grocery waxa ka soo qayb galay qaybaha bulshada oo ay culimadu ugu horeeyso aqoon yahana ganacsato siyaasiyiin iyo xubno xilal ka haya maamulka Kolombos ganacsato Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan ayaa hirgeliyay Bakaro grocery waxaana ujeedku uu ahaa daboolida baahiyaha jaaliyada ee dhanka raashinka qudarta hilibka walxa guriyaha lagu carfiyo cabitaanada waxyaabaha macmacaanka laga sameeyo iyo qaar kale oo badan waxa uu noqonayaa groceryga ugu weynaa oo ay Soomaalidu leedahay laga hirgeliyo Columbus Ohio Soomaalida Ohio oo sideetameeyadii qarkood soo galay gobolkan ayaa hadda u muuqda inay ganacsiyadooda horumariyeen waxaana soo baxay sanad walba ganacsiyo hor leh oo casri ah kuwaas oo la saaqadaya ganacsiyada umadaha kale ee ka ganacsada magaalada tan Bakaro grocery waxa uu noqonayaa dukaan meelo badan laga hirgeliyo sida ay sheegeen milkiilayaasha ku codsaday Soomaalida Columbus inay dukaanka ka dukaamaystaan iyagoo oo dhiirigelin u sameynaya ganacsiga Soomaalida oo Ohio xafladda xarig jariduna waxay u dhacday sida tan ee walaalayaal aad u mahadsantihiin dhamaantiin inaad halkan ka soo imaateen maanta si aad garab u siisaan aad taageerana u siisaan small business kan cusub ee laga hirgeliyay Columbus Ohio loogu talagalay in dadka Soomaalida ama dadka immigrantiga ah ay ka helaan cunada iyo mataqaanaay waxyaalaha ay jecel yihiin ee gaarka inay ka helaan marka runtii farxad baan u tahay in mataqaanaay maanta kulligaan halkan isugu wada imaano si aan u support gareyno oo aan garab u siino oo aan maaragtay u tusino in aan nahay garab marka dhamaantii waa mahadsantihiin hadalku ma dheeraanay speakers baa leenahay marka insha Allah waxaan rabaa hadda inaan ku soo dhaweeyo mikrofoonka Sheikh Mukhtar si uu noogu aqriyo laba kalmadood oo Qur'aana sidoo kalena uu maaragtay kelmadiisa u raacsada ku saabsan ganacsiga iyo businesska maadaama qurba aan joogna asagana u yahay sheekh marka sheekh mukhtar fali tafadal mashkuura ahli aad baad mahadsantihiin bacal allahi tabaaraka wa tacaala kelmadda ugu dambeysa waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed gaar ahaan magaaladan waxa way Columbus degan walaaluhu waxay soo kordhiyeen tallaabo aad iyo aad muhiim ah oo businesskeena waxa way guud ahaan gaar ahaan Columbus Ohio marka inagana inaan garab iyo gaashaan u noqono oo horumarka ay ku tallaabsadeen ayno waxa way garab aynu ku siino maadaama ay bulshada wax badan ku soo kordhin doonaan oo wax fara badan waxa way looga baxsan doono waxay keeneen waxa way business quality leh oo ku soo wareegnay dhinac walbaana ka fiirinay dhinac walba marka laga eego aad iyo aad buu noo cajabiyey ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dhamaystiro innagana inaynu garab iyo gaashaan noqono jazakumullahu khayr aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha xafladdan furitaanka dukaanka Bakaro grocery way or we call it smart grocery inshallah ta'ala I am one waxaan kamid ahay dadka meesha mutaqaana ka shaqeynayay muddo badan ba waxa ku arkayseen saanka meesha jeerta siriga iyo laysama badan laga shaqeynayay dukaan kaan kaliyana ma ahan waa almost saddex dukaan oo magaalada ka soo socda ba isku xirnaa marka waqtigaas ay qaadatay hadii la idin inshallah ta'ala ay waqti badan ma rabayna in qaato we have 2 minutes insha Allah ta'ala magaadu ii madaxweynaha ka soo qayb gashay insha Allah ta'ala waxaan rajaynayaa in aad jeefkan uga soo qayb gashaan hadii aad insha Allah ta'ala yaa naga soo qayb gashay xafladan furitaanka Bakaro grocery aad iyo aad baad mahadsantihiin waxaan filayaa ilaahay idmo inuu store-kan noqdo store ku weyn community ka yimid leeyahay magaalada tan ka furma oo badan iyo waqti badan baynaa naga qaatay inaan meeshaan furno iyo balan badan insha Allah ma hadal wax ku guuleysanay waxaan jeclahay in aad soo dirtaan guri jigada ee meeshaan ka dhigta hadii Bakaro National Grocery ee insha Allah taala waxaan furan doonaa 7 days oo furanayna subaxii waxaan furanaa 8 in the morning laa iyo habeenkii 11 waxaan furanaa waxaan sameyn doonaa kala tropa taqaana delivery gibta qaraa dadkii aan maanka meesha loo sameyn karo taqaana free delivery loo sameyn karo ee inay website ka soo dalban karaan oo dadkii oo taqaana gudaha lagu dhin karo insha Allah taala waxaan sameyn doonaa xitaa inaan meesha laba khalada shirkadda soo socdaan dowlad yiraahdo waxaan xusuustaa Columbus oo ay shan qof joogto kali ah waxaan xusuustaa oo aan magaalada soo booqday 1995 January waxaan kaloo xusuustaa iyadoo aanu leenahay hal laxmal xalaal oo ku yaala African Bar la isku dhigan alxamdulillah maanta waxaanu leenahay 38 baa awl ahaa groceries ka ilayn Soomaalidu laakiin hadda waxa weeye waxaan u soo beeray bakhaar weyn oo leh Bakara
a historical brand. Bakhara is well known. So thank you, Saeed. Thank you, Hassan. Thank you, everybody who actually. Saeed, Hassan, Mursal, Yadat Kalo, Ayamana, Muhima, Adi Abdul Masayi, and a Kuso Kurdian, Kushala Somali, and Magala Columbus. This is in time, the egg or Mara Ushagain Haya, Wadiaga Haya, Kushala, Uliva, and Hiala, woman himself of Kushala of Koa. waxaan leeyahay sidi sheegay bal si kordhiya leeyahay insha Allah dadka degan ee ma aha Columbus state of Ohio dan iyo agaarkeeda waxaan ugu yeerinaa bisimiskan oo wax Allah waxa ay jecel yihiin ama naftooda jecelshay ama guriyooda ila jecelaan lahayd akeedi doona insha Allah you know the word bakaro for those Somali folks I know they know it's underground storage where the village folks will store their merchandise when they farm the founder is a good friend of mine. The small business is the fundamental backbone of our community. Folks often ask me, what's the secret to the progress and the thriving Somali small businesses? And the key secret, I'm more than willing to share, is faith, family, and of course, hard work. Saeed is a humble teacher, has been a long-time friend. No, I'm Nick Bankston, honored to serve you on Columbus City Council, but more honored to be here because I chair our Economic Development and Small Minority Business Committees on Council, and today is a celebration of both of those. We are a strong city because of our diversity. We have a strong Somali community, but we have a strong immigrant, migrant, and refugee community, and it is the number one thing that is driving our growth as a city and as a region. And so make no mistake about it that here today, we stand strong in saying that our diversity is our strength. And I am so proud to say that we have a strong, strong Somali community and stand ready and willing to work with this community. Because as Abdi said, the small businesses are really the heartbeat of our city. I'll keep to the almost two words. Congratulations. I'm from a family of small business owners, and I know how hard it is and all the work that you have done to be here, and we're just so excited to be a part of your special day. Thank you. City official resolution on behalf of Council President Harden and all of our colleagues on council, we want to make sure we give this to you as well. Again, congratulations. Thank you. My name is Munir Abdullahi, and actually you're in my district, so welcome to District 9. And alhamdulillah, I think with this, with Global Mall, with International Mall, I can confidently say I have the best Somali businesses in Ohio. So let's give a round of applause for that. I'm really, really excited to be here. I think it's amazing to have such a large grocery store. I'm sure you guys know, you know, there's an issue of food deserts in, you know, a lot of these areas. So this is undoubtedly going to solve that. So thank you for creating this. And I'm very excited to, you know, just imagine all the people that will be able to get food from here, hopefully at affordable prices, and, you know, be able to feed their families and live a healthier lifestyle. I'm very grateful for that. So God bless you for that. And, you know, allow those the blessing from those families come to you and your family. So thank you guys all for being here. Is this? And we'd like to present this to you. I'm not going to read the whole thing. It's really long. So I'm just going to hand it to you and my colleague, Adam Miller. Exciting to see the Somali Community International Grocery Store, Bakaro, start here in Columbus. It's been a long time coming. It's been too long time coming because the Somali community has needed a local grocery store where they can purchase food that they would like. We are blessed with a lot of good stores and small businesses in Central Ohio, but it's great that we finally have a Somali community, Somali-owned business. I've known Saeed and his family for a number of years. Again, entrepreneurs, great individuals who started a lot of business and prospered. So thank you for what they're doing. This is obviously a unique opportunity to be in this huge store. Again, obviously the it's limitless what we can accomplish with, again, supporting small business. My accommodation is all about supporting small business. I think a lot of our reps and elected officials, council members have also alleged the same thing as well. We're here for small business and supporting. They're the backbone of our community. So thank you to Saeed, thank you to the entire family, and we wish you all the best in the future, inshallah. First thing, in business, you need three things, right? Three primary factors. First being the market. One,
two, the solution, and three, the team, right? By me saying that the market, this is what we need, because this is a strong Somali community that live here, and this is the first time we've seen a grocery store that's this magnitude. And there's more to come, like my brother said earlier. The second thing, the solution, and this is the community, what the community needed. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعيق وشافي أحمد وحنا هاي مدحة لانتا قناعسيقة سومالي دا سومالي أمريكان شامبر أوف كومس وحاشرف وينياه إنا أو إس تي في أن ما أنت كهل ليو أنا قو ولي تي فينا لي شرف وينا إيتاي ساسي معنى هذا إيتاي إن دادك سومالي دا أي مركز تستغن قليان ما أنت وحا وناقي نواح إن ماشا قروح دا بدن بكارو انترناشنال ماركت ليلة هذا أي كسو كردنتي كولومبوس أوهايو dadka Soomaalida maalin maalintii ka sii dambe waxay gaariyaan heer ganacsigooda ay kor u kubciyaan 213,607 ganacsi ayaa waxaan ku leenahay Central Ohio waxay ka mid tahay waxyaalaha horumarka noo keenayo oo ma taqaan dadkeena Westigana mid baa laga furayaa maanta mid baa ino furan waxa sharaf ino in dadkeena ay heli karaan hilibkii oo diyaar cuntadii oo diyaarsan oo wali online ay ku dalban karaan waxyaalaha maanta aan laf dhabarka ino awayaan dadka Soomaali meel ay joogan waxaan doonaynaa inay ka faa'iideystaan fursadaha waxaan soo saarnay barnaamij la yiraahdo Chamber of Commerce ee madaxweynaha la yiraahdo Buy Somali Sell Somali macnaheedu ay tahay inaad dukaan Soomaali keebsato qof Soomaali hadda dhaqtarka Soomaali u tag hadda tarashinka Soomaali u tag hadda artid lawyer Soomaali u tag marka inagu waxaan rabnay inaan kobcino ganacsigeena assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh marka koowaad waxaan ku faraxsanahay inaan saaka ka soo qayb galay dafurka ganacsigan Soomaaliyeed oo aan dhigi karo waa ganacsi unique ee gobolkeena muddo badan baan gobolka degraa dhowr iyo toban sano wali ganacsigan oo kale maana lahayn umadaha kale sida Mexicanka oo kale way leeyihiin laakiin anagu maana lahayn wali marka waa supermarket aad u weyn xaqiiqda dadkeena wax badan ka afici doono anaga dhaqan ahaan cuntooyin aan jecelnahay oo aanan laga helin retail store-yada weyn oo Mareykanka aan laga helin lagu gado marka waa international way aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Soomaalida iskale marka Soomaalida waxaan leeyahay hadda wixii ka dambeeyo store adinka aad leedihiin waxa doontaan aad ka helaysaan qiimihiisa oo jaban yahay sida wiilasha sheegeen store kas kale hena delivery leedihiin samayn doona free ah gurigiina leedihiin kugu keenin doona marka insha Allah ta'ala ayaad haysataan inta laga adeegto hal imaado aad baan ugu faraxsanahay ganacsiga Soomaalida soo kordhi weeye dadka Soomaaliyeed waa dad aad iyo aad u firfircoon waa dad oo macnaha business ka aad u fahansan wallahi aad baan ugu faraxsanahay xaqiiqdii waxaad ka arki kartaa inta TV oo maad meesha ordaysa Soomaali leedahay marka waa waxyaabaha horumarka ay ka mid tahay aad baan kugu mahadcelinayaa deeqsoon aad TV gaadaba inta kale ka soo qayb gashay marka waa aad baan ugu faraxsanahay assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh magacaygu waa Saciid Aadan Sheikh Doon the CEO of Bakaro International Grocery Smart Grocery hadii aad leedmo waxa dhanka bidixda jooga my uncle Hassan Idris my boss the chairman of the company ga insha Allah ta'ala safiyana diya u baahan mayda u baahan international u baahan insha Allah ta'ala agaasiba guud iyo dukaanka weeye qofka dukaankan aan ka dhigtay weeye qofka social media gelisay weeye marka bulshada Soomaaliyeed meel kasta ku nool yihiin khaasatan magaalada Columbus ku soo dhawaada dukaankan casriga insha Allah ta'ala dadku waxay isweydiinayaan maxaa ziyada features cusub lagu soo diray dukaankan horta marketkan dad ajnabi ah haystay badanaa dukaanka hadduu casri yahay ama waxyaabo hayeen waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala bulshada Soomaaliyeed adeeg cusub ina u keeno ay kamid tahay online ordering dukaankani waa more of a display oo alaabti ay taalo laakiin sidoo dukaan bakhaar weyn oo waxa ku yaala magaalada gudaheeda oo wax kasta laga dalbado gurigaaga ku keenaya laba week bacdi ayaan furaynaa sidoo kale location kale ayaan waxa ka soo wadnaa West Columbus oo Somali community badan ay degan yihiin insha Allah taala taasna waxaan daa ka furi doonaa February 15 2024 hadii aad leedmo insha Allah taala marka ku soo booqda 2600 Dublin Granfield hadii aad leedmo insha Allah taala madda Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Columbus dukaankan waa dukaankiini idinka la idin fura inaad timaadaan oo ka shoob gareysataan baanu rabnaa waxaan jeclaan doonaa waxaan rajaynayaa inaad ka reysan doontaan dad ajnabi ah ama idin dhibi jiray ama oo dukaanka halkaas aniga hadda hor korbay ugu dhacdo in xataa la iidiid musqushiina galo nin aanu ka adeeganayna ma garat laakiin meeshan meeshiini bay noqonaysaa meel ay idinku leedahay bay noqonaysaa fadlan imaad oo ka adeegto wa mahadsan salaam aleykum raxmatullahi wabarakatuh dhammaan waxaan salaamaynaa Soomaalida TV kan daawan doonta si gaar waxaan u salaamaynaa reer Columbus Ohio horta business marka la yiraahdo midna waa mid la leeyahay u soo Soomaaliyeeya community ahaan kaga adeegta midna waa mid aan anagu u baahanahay Soomaali hadaan nahay
سومالي ذا وحان هاي سنين بكمبليتلي فريش ميت there was no fresh meat dad ka dhan waxa ay iibin jireen oo iibsan jirnay hilib ah frozen oo xilligi la qalay aan la garaneyn how long u jira aan la garaneyn xanuuna badan dadka ay ka qaadi jireen tukaankan bakaro horta wax aan oolin oo gurigeena looga baahan yahay raati ma jiro hilib dad umbaan oolin nimankani waa nimankii hirgeliyay aad bay u mahadsan yihiin aad bay u mahadsan yihiin qudradii baa taala hilibkii baa yaala chickenkii baa yaala oo waliba aad u jaban aad u jaban maanta waxa lagu iibsanayaa $56 neefka idaha $80 baa lagu iibsanayaa neefka ariga in ariga cadka digaaga $30 ka yar kartoonka dhan yacni Soomaali hilib iyo idin dilin sanadkan baan idin lahayn een wax kasto oo community-ga looga baahan yahayna wuu yaala everything waxa ka sii daran qofkii curiyaan ah qofkan dareef leysanaysan hada caruur haysato hada jirin tahay hadu baabur ka jabo in lagugu keenayo gurigaaga oo uu leeyahay online delivery uu leeyahay magacayga waa Kawthar Muuse waxaan maanta joognaa Bakaro International Grocery Mall ee maanta waxaan ka qayb qaadanay aan kamid ahaa dadkii ka qayb qaatay ee furitaanka xaflada ee grocery gan loogu magac daray Bakaro ee runtii waa arin qiimo leh oo ma taqaana sharaf leh oo Soomaalida u soo hayatay waa taariikh xusid midan waay waqti waxa jirtay sida la iga sheekeyay dadku ay lugayn jireen ay gacmaha ku soo qaadan jireen boco ay 20 mile drive garan jireen si ay u helaan wax ay cunaan oo food insecurity uga caban jireen laakiin maanta waxa haystaan dadkii Soomaalida ahaa cunto ayaga ay leeyihiin culture-koodii een maaj garaneyso sidoo kale religiously cunto oo xalaal ah een u baahaystaan sidoo kale waqtiyada Ramadaanka dadka Soomaalida dhib baa ka haysta meelaha grocery-yada een link oo runtii aad u dheer oo laga yaabo qofka afar waqti uu sameysan lahaa inuu ma taqana ku mashquula check out-kii cuntadii uu gatay laakiin hadda kan wuxuu u fududeyn doonaa dadka easily accessible waaye meel dadka u dhaxeysu ku yaala marka fursad waxay u soo siyaadinaysaa meel laga shop gareysanayo in ay bateen oo xalaasha ahaa dadka Soomaalida diinta ku adag dhaqan ku adag waay marka kan wuxuu siinaya fursadaha dadka inay maaragtay ka helaan wixii ay cuni lahaayeen Soomaalida dhan marka waxaan leeyahay imaada moogaanina Bakaro International Mall maanta waxaan joognaa hilib xalaalka weyn ee hadda la furay iyo groceryga Bakaro Mall oo ku yaala 161 iyo Cleveland area kan waa kii bedeli lahaa qaabkii aanu u shopping gareysan jirnay ama aanu magaaladan uga shopping gareysan jirnay gabdhahanna iyo dib dambe oo wiilasha iyo loo abuse mahayo meel kale oo ma taqaana abuse kaas uu ka imaanayaan ma jiro gurigiina baa la idin furay meeshiina baa la idin furay meheridiina baa la idin furay yes we can we gonna make it happen marka Bakaro Mall thank you very much kusudwada ee Bakaro International Grocery oo ku yaala 2600 East Dublin Granville Road ee insha Allah taala waxaan furan doonaa daqana 70s week oo saacadda la furayo ay tahay 8 am ilaa habeenkii 11 pm ee hilibka mataqana beeshan waa so fresh ayuu jalaa every single day maalin kasta waxay leeyeen hilib oo fresh ah hilib geelka hilib ariga hilib loo nooc kasta waxay leeyeen insha Allah taala duu la yiraado oo price mataqana oo wanaagsan ee takatan waxa way dadkii oo rabay inay delivery loo sameeyo insha Allah taala tuwanka soo wacayaan waa loo sameeynaa imtixaana delivery gooda online kana waa soo wadnaa insha Allah taala waxa tii dhis gudaha qof kasta uu ka dalban karo online ka waxa sameyn karaan ina online pick up ah ama delivery ga taas ayaan ku dadaalaynaa anaga oo ma taqaana qaybta management iga waxa ku dadaalaynaa qiimo raqiis ah cunto quality ah ayaan ku dadaalaynaa insha Allah taala tuu ila yiraado een Bakaro mtaqaana kan kii kowaad bii insha Allah taala laba kala tan oo soo socota haduu ila yiraado 2024 ka assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta deeqo yuusuf shire aan la taaganahay ee wariga qaadisa insha Allah taala aad baan ugu faraxsanahay aragtidaadan abshir bay ii tahay walaashay marka hadaanu ka hadlo insha Allah taala anoo ka mid ah maamulayaasha Bakaro International Grocery aad baan ugu faraxsanahay inaan noqonay grocery-gii ugu weynaa ee Soomaali leedahay especially Columbus Ohio kaasoo noqon doona grocery midka ugu waaweyn kan kaliigiisana ma ahan kuwa badan baa xiga insha Allah taala kuwa kale imaan doona laba kale January insha Allah next year marka waxaanu baahida Soomaalida marka maadaama aan aragnay inay baahi badan jirto inay jirto isha caqabado badan xagga cuntooyinka xagga businesska waxaanu ku dadaalnaa insha Allah taala inaan furno meheradan aad aragteen weynanteeda iyo balacad intu leegyahay taasoo laga helay dhammaan waxyaabihii ummada Soomaaliyeed ama dhammaan ummada muslimiinta ah ay u baahan yihiin iskuulada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuulada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal afar xarumood oo ku yaala wadada Morris Road oo kala dugsiga hoose midka dhexe iyo laba kuwa sare waxa ka go'an mid kasta
بحين تاوح برشاد طيالة يسو ساريستهو قامياش مستقبلكا إلا دوكسي قهوسو هالكا عرورتو كبلابان تلابدو دوغوه الرئيسي دوني دوح برشادا آدستو دو اسكولة دا ساري و هالكا يغود ديار قروبان مستقبل له فرصدا عند ماد لهين هدف كين هالكان و بحين تهيرك وغسر رأي ايوح برشالة ترتن يدي رجلين برنامج دينا روباتيسكو و هال أبو ركد إرادة فسلطا ديقها وحبرشاء دلاد دا كونسبت وكوور لغو كبعين يسران اللوغو قاضي يا أرديدا وحي أرديد وقاضان ايان عشرادة دوكسيغا ساري يغو ركت دوكسيغا دحي كوو كولج كان يغو جوغا دوكسيغا ساري I started getting like some credit. Waxaan helay dibcaha college ka kor inta aan aadin college ka. Runtii waa fursad muhiim ah in aad hesho shahaadada college ka adigoo dhiganaya dugsiga sare. It's a great way for. Waa wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku hormarin karaan waxbarashadooda iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada college ka. Waxaan ogahay in hadii aad timaadaan iskuulada Horizon إن عرورتي إنو أهيلي دونان مستقبل إفتيمايا أو وناكسن إيوح برشا تايله إسكولة دهو رايزن وحايكا عاوين أيان أرديدي ليلسي دهو داسي بلاشا يوغو كاسو قادة يوغرو يهودا كون عليني يهدي أي كولومبس دقن يهين رايزن معاهد كاسين إسكي يوح برشا داي أي كولومبس